la socotaan bacda maqribkii markaynu afurnay dekedda qaybta kontiinarada la dhigay ee staakinka waxaa ka kacay dab hal kontiinar oo markaa buuxay ayaa dab ka kacay lixdii iyo barkii ilaa iyo sagaalkii habeenimo waxaan la dagaalanayay dabkaas alxamdulilah dabkaas waan ku guulaysanay inaan damino oo gurmad badan oo hadduu gobolka yahay hadduu dekedda yahay hadduu dowladda hoose yahay hadduu booliiska yahay waa laysugu yimi hawshaadu gacan baanu ku qabanay seefatigeedi iyo dhammaystirkeedina alxamdulilah si wanaagsan buu u dhammaaday iminkana wax laga baqanayo oo dabkaasu raad inagay tegay ma jiro keliya hantidii kontiinarka ku jirtay oo baabaaday marka waagu inoo beryana insha allahu tacaala waxaa baaris lagu samaynayaa bal kontiinarka wixii ku jiray iyo waxa dabka sababay ayaa baaris lagu samaynayaa laakiin alxamdulilah hawshaasu dhinac bay nooga dhacday socodkaasaan ka soo rooxnay iminka ayana waxaa nagala qayb qaatay shirkadda haamaha maamusha ee b o g ayaa iyana hawshaa nagala qayb gashay oo weliba dad shaqaalaheedii ka midi ay dhibaato kasoo gaadhay dagaalkii ay dabkaa kula jireen marka waxaan leenahay dadweynaha somalilan guud ahaan waxaan la socodsiinaynaa in hawshaa gacanta lagu qabtay ay dhammaystirantay alxamdulilahi rabbilcaalamiin wasalaamu calaykum ilaa hadda ma caddayn karno waayo kontiinarka nambarkiisii uu gubtay ma muuqanayo marka beri marka waagu beriyo ayuumaan ogaannaa maana fiiskii iyo markaan isla soo qaadno si aan u ogaano laakiin ilaa hadda waxaan rumaysannahay inay aysid ku jirtay san u filayno waayo markii biyaha lagu qabtay jawaabtii ka soo noqotay kontiinarka waxayna tusaysay in wax aysidi ay ku jiraan marka beri baa laakiin caddayntu noo soo kala baxaysa wixii kontiinarka ku jiray muhiimadeedu waxay ahayd un horta inu la dagaalano dabka annaga intaasi kadibna barasabka gobolka saaxib jaamac yuusuf axmed iyo xogayaha dowladda hoose ayaa iyaguna dhankooda si weyn u iftiimiyey in dabkaasi lagu guulaystay lana damiyey sidaa ay sheegeen maareeyaha dekedda iyo guddoomiyaha gobolku galabta markii la afuray dabka yar baa ka kacay dekedda runtiina iyagaa dhammaystirayo waa lagu guulaystay dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladdu ka kooban tahay way ka howlgaleen qaybta maxay tahay shirkadda haamaha shidaalka maamusha waa ka qayb gashay maamulka xoloo dhan wuu isugu yimi dowladda hoose labada damiso ay leedahay iyo shaqaalaheedii si toosan uga qayb galeen waxa weeyaan dabkaasi uu dhammaaday waana la baktiyey massajka ama fariinta aanu annagu reer somalilan meel kasta u joogaan iyo dunida intii na daawanaysa baanu u dirayna waxa weeyaan inaan warar khalad oo kale la bixinin ama la idin siinin warkii xaqiiqadaha waa kaa iminka maamulka dekedda iyo maamulka gobolka iyo degmadu ay idin siiyeen dekad wax kale noqotayna ma jirto kontiinaro kale wax kale noqdana ma jirta waa hal kontiinaro dhammaystira hal kontiinaro gubtay kaana baaritaan baa lagu hayaa sida madaxdiiga horeysa ay sheegtay gacantana lagu hayaa marka waxa weeyaan dekeddii berbera waa seef way nabad qabtaa dhibaato ma jirto berberana way nabad qabtaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu allahuma salli calaa sayidina maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam ilaahay baa mahadleh halkan aad iyo aad waxaan uga mahadcelinayaa shirkadda haamaha gacanta ku haysa madaxda dowladda hoose madaxda buliiska taliyaha qaybta taliyaha howlgelinta iyo dhammaanba waxaha buliiska waxaha dekedda sida ay uga qayb qaateen hawsha dabka ka kacay kontiinarka iyadoo salaadii makhrib markii afturkii ilaa sagaalkii habeenimo dabkaas waana lagu guulaystay hal kontiinar oo ay khasaare gaadheen mooyaane wax kale oo dhigoo ka jirta ma jirto arrintiina iminka buliiska gacanta ku haya baaritaankaygina way socotaa wax kale oo dhiba oo jiraana ma jiro insha allahu tacaala wixii dambe een ka soo kordhana iyo faahfaahinteedaba waan la socodsiin doonaa dadweynaha laakiin wax dhiba oo jira ma jiro oo halkaa kontiinar ee wixii ku jira khasaaraha gaadha aanay ahayn